إلهي سبحانه وتعالى قرآن كما كان آخرنا قرآن كما كان آخره يوحى في عقفك إن ده سويت شيئا كوا آخره إن ده عاد فديسا إن ده دمر نعيف هذا كوا آخره هلا جاي بين هذا قرآن كي ماله يعني سواق هذا ثم هلا جاي أبا ماله دمر كمال أصله هاي كوا كل عدين كرسا لكن قفك مرك القرآن كقابل يو قلبي فيو وانا وقدر يحق دي كتشرين وانا تكو قابشو إلهي سبحانه وتعالى وحلي والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء وبعض رقق مؤمنين ته يدمر كمؤمنات كي برببرك كمم حي معمول مؤمن نينك مؤمن كي قبضة أو معمول كرا قبضة مؤمنات دينا نينك هو معمول كراسا تاوح لغا قادينا يباليري قبضو إنا نينك معمول كرتو ninkina uga badhi u maamulay kan waxa waa hadalka sheekha qayb galay dood lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayay waxa haweenka ka hortaagay inay siyaasada ku biiraan hadaba sheekh Cabdiraxmaan Cali Maxamed Qawani oo kamid ah culimada waaweyn magaalada Hargeysa ayaa waxa uu wax laga xumaaday ku tilmaamay in kamid ah culimada ka qayb galay doodaasi in uu aayada quraanka kariimka kamid ah uu dalil ahaan soo qaatay oo qalday macnaha guud ee aayadahaasi isla markaasina uu si kala wadeegsaday waxaanu sheegay sheekhu inay san diinta islaamku baneen in haweenku si sharahan way fagaariyaasha raga kula tartamaan waxaanu soo jeediyay in gurigooda ku nagaadaan waxaanu intaas si raaciyay in dalalka reer galbeedku ay dabada ka riixayaan in haweenku gurigooda ka soo baxaan ragana kula tartamaan fagaariyaasha siyaasada waxaan jecelahay inaan halkan ka bayaamiyo dood aan maalin dhaweeyd maqalay oo iyadoo socotaan tii mid ka mid ah telefishinada ka daawaday taas oo loo qabtay dumarku ma qaban karaan xilka rag dhaqanka ah iyo siyaasiin iyo dumar baa ka doodayeen iyo rag maxaan ku dhahdaa in yin sheeganayay sheekh intuba ay ka hadlayeen waxyaabaha aan la yaabay waxa ka mid ah ninkii culimada sheeganayay quraankii ka hadlay tafsiirayay aayadaha quraanka soo qaatay aayada quraanka soo qaatay intaana arinta kale ee dhex gelin iyo doodeeda laana waxa amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa dood male laga ma doodi karo laakiin waxa soo qaadanaya sidii quraanka ninkaas uu tafsiirka uu soo qaatay wal mu'miniina buu yiri a'udhu billahi minash shaytan rajim wal mu'miniina wal mu'minati ba'dahum awliyaa ba'd intaas uu soo qaatay aad barkeed buu soo qaatay waxa uu yiri wal mu'miniina mu'miniina ragga mu'miniinti wal mu'minati iyo dumarka mu'minaatki ba'dahum awliyaa ba'd barkood buu barka kale way u tali karaan ما هسيد آية القرآن كتفسير كده إلهي بانك على حساب تمي شاءت هذه الآية آية دلوحة آية تمي كهر آية دي كهر ريسيبات آية دا سوحة ورنسة آية تتبه الحدنا دي سورة التوبة وحة ورنسة المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون المنكر وينهون عن المعروف منافقين تا iy munaafiqaadka dumarka ahi barkood boobad ayay farayaan xumaanta isfarayaan wanaagana way isku diidayaan laana kiyaankooda iyo dabeecadooda ayaa waxay ka sameysan tahay shar shirka iska celinayaan wanaagana way iska celinayaan shirka say iska celinayaan kadib aayada ayay aayadan timi iyadoo isku did ah ayay timi iska soo horjeeda حيو لله سبحانه وتعالى والمؤمنون أما المؤمنين تتمية رقم مؤمنين والمؤمنات يضمر كمؤمنات بعضهم بركود با أولياء بعض بركة كلي أولياويين معنى هذا معنى الولي وحوية التقرب والنصير وقفك كوكو نستي حاجة nastay haaga hadii xumaan kugu dhacdo ku soo gurmanaya hadii dhibaato kugu dhacdo ku kaaga soo gurmanaya hadii aad hiir u baahato aad u qeyshalayso ayaa weli la yiraahdaa taqarrub waa nacab iyo nastay bay Soomaalidu batraada nacabkaaga iyo nastay haaga nastay haaga weeyaan weli barkood ba barka kale nastay xun iyo amruuna bil ma'ruf wana gees farayaan ayay ilaahay yiri aad way socota weeyaan hawna calimanka xumaanta oo isu dunyada ila aakhir laaya marka quraanka meel buu kaga dhacay Soomaaliland ma kamar kale ayaa waxa jira haween badan oo isku diyaarinaya inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha wakiilada Soomaaliland ka dhici doona in maxaa talo soo jeedinaysa haweenkaadu horta iyagoo qudhi iyaga dabada laga riixaya gaaladana dabada ka riixaysa kuwa xisbiyadina waxay ku raali gelinayaan kuwan gaalada ay way ogeyn diinteenu inaanu ogolayn in dumarku talada sare ay ka qayb galaan baarlamaan ma gali karto xil sarana lama siin karo shariicaduna uma ogola inay madaxweyne noqoto oo ummada taladeeda qabato
nimankaas sharaxaan oo kale diintu maxay ka qabtaa inay sharaxaan ma banaana markii horeba shariicadu waxaanay ogoleyn qof yiri doorto ma ogola dumarkana waxa leeyahay iyo cid dabada ka riixaysaba joojiyo shaqada dumarka in la soo sharaxo ma caarka in dabada la keeno ma haweenka waa in la guursado sharafta guriga lagu ilaaliyo weeyaan oo hooyo weeyaan ninu bay dhalaysaa ama dumar bay dhalaysaa waa hooyo mar leeba hooyadayna xaqeeda way garanayna quraanka uu sheegay masaladeed saasi mar leeyahay ma banaana diinta ku celinaya cidda culimaha waxa ka sheegayna ilaahay ba kala xisaabtami doon xamse muusa cabdi xamse talha telefishinka madaxa banaana isaar magaalada hargeysa.